waxay ahayd ololii lixaad ee isku soo baxay ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay guud ahaanba Soomaaliland. Boorama waxay ka mid ahayd magaalooyinka xisbigu ku soo bandhigayo cududdiisa taageero, iyadoona taageerayaasha isugu yimaadeen barxadda weyn ee khayrada magaalada Boorama. waxaana kala qayb galay isku soo baxyadan iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo leh heer gobol iyo heer degmo. hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa dadweynaha lagu dhiirigelinayay inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee wadani marka la gaaro November 13-keeda. waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa ee kulmiye u qoysgooyin jirteen. ballanteennu soomaa wadani badalu codkeenna iibin mayno, codkeennaan kulmiye ku ridaynaa, wadanina ku saaraynaa. ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan labi cadde ee lacagta doolarka laga qaaday. xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha. waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? miyaynu halkaa ku noqonnaa? waa inaynu soo ka dadaalla maaha. diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawino soo saaro? ma soo saaraa? taasi waxay tahay kulmiye kalkuyna gaari waayey, kaarasho urursanaya ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow. kaarkaaga waad iibin, kii kale mustaqbalkiisa doonayow, kaarkaaga ha iibin. laakiin kulmiye maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaarin in jiritaankiina la tirtiro sida dadku ka wada dhawaajiyeen. waxaa maanta la qiray oo kulmiye isla qaatay in gobolka awdal ay yihiin dad cayda. miyaynu yeellaa? waxaa la yidhi nin dooni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. miyaynu degnaa? waa dad dan yara oo aanu ku iibsan karno $100,000. waan maadkaydaan ma noocaasaa tihiin? ma dhalashadaynu iibinaa? waxaan walaalayaal idin leenahay, haddaanu nahay ree wadani, cadaalad baanu idiin keenaynaa. Soomaaliland bidaysan ayaan walaal ballan ku qaadaynaa. Soomaaliland urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummaddu u siman ayaanu idiin keenaynaa. inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddelaan doonaynaa waxaan maanta taagan. laakiin se in badan baa laga hadlay kaararkaa la iibsanayo, kaararku waa nolosheennii. kulmiye waynu diidnay, kulmiye waynu diidnay, badaluu waynu leenahay. kulmiye waynu diidnay, waxaynu leenahay xisbi, waxaa xisbi halkan ee wadani xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale soo maaha. 13-ka November soo wadani dooran maysaan. Cimraan Xuseen Aadan, Telefishinka Caalamiga ee Star TV, Boorama.